maamulka gobolka saaxil ee degmada berbera ayaa magaalada si diirin ugu soo dhaweeyay wafdi sare oo ka socday dalka South Africa. Wafdigan oo ay ka mid ahaayeen wasiir ka tirsan xukuumadda dalkaasi iyo weliba saraakiil sare oo ka socday xisbiga ANC ee uu aasaasay Nelson Mandela, hogaamiyihii Koonfurta Afrika ee iyagu dhaliyay gobonimada ay hadda ku noolaanayaan dalkaasi South Africa. Xisbiga ANC ayaana ah ka ilaa iminka ka taliya dalkaasi South Africa. Wafdigan ayaana ugu horreyn waxaa si weyn loogu qaabilay xafiiska barasaabka gobolka saaxil Cali Cabdi Cabdillaahi Cali Case. Intaasi kadibna wafdigu waxaa la geeyey oo ay tageen dekedda weyn ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay indhaindheeyeen sida ay shaqadu uga socoto, iyadoo halkaasina uu si diiran ugu soo dhaweeyey warbixino kala duwanna uu ka siiyey shaqada dekedda Berbera iyo howlaha ay qabato maryaha guud ee dekedaha Soomaaliland Siciid Xasan Cabdillaahi. South Africa Deputy State Minister oo uu soo casuumay wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan ku soo dhaweynay gobolka Saaxil, waxaan leenahay soo dhawaada isagii wafdiga la socdaba. Run ahaantii meelihii ay interscreenayeen sidii loo adkeyn lahaa xiriirka labada waddan, xiriir aad u adag oo ay leeyihiin dowladda South Africa iyo dowladda Soomaaliland. Waxaan leenahay ku soo dhawo wasiir, waxaan soo dhaweynay, waxaan kaloo halkan ka hambalyeynayaa safiirka Soomaaliland u fadhiya South Africa Axmed Jaamac oo runtii tacab badan geliyey siduu labada waddan isugu soo xidhi lahaa. Waxaan leenahay Ilaahay ka abaalmariyo, qarankaaga aad u shaqeynaysaa. Waana markii u horreysay inuu soo booqdo wasiir ka tirsan dowladda South Africa iyo mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga ANC. Taasina waxay tusaysaa horumarka siyaasadeed ee Soomaaliland ka gaadhay arrimaha dibadda. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa cid kastoo ka shaqeysay. Safiirka Soomaaliland u fadhiya dalkaasi South Africa oo isagu wafdigan hogaaminayay ayaa isaguna si weyn ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Saaxil sida diiran ee ay u soo dhaweeyeen. Zaid, dhammaantii waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantahay sida quruxda badan, sharafta leh, qadarinta leh aad nagu soo dhaweyseen gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Waxaad u leenahay aad baad mahadsantihiin. Dabcanna waxaa iyaguna ka hadlay booqashada wafdigan mayor ku-xigeenka magaalada Berbera Nuur Cadde iyo barasaabka gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdillaahi oo isagu sheegay in xidhiirka Soomaaliland iyo South Africa uu hadda meel wanaagsan uu marayo. Waxaanu sheegay inay soo bixi doonaan fursado badan oo labada dal iska kaashadaan oo ay ka mid yihiin dhinaca ganacsiga. Si anaga maamul ahaan, degme ahaan, iyo gobol ahaan, iyo dekad ahaanba waxaan farxad noo ah qof kasta oo danaynaya in uu maaragtay Soomaaliland arko quruxdeeda iyo nabaddeeda inaan soo dhaweyno. Runtiina waxaan rajaynaynaa in cooperation-ka labada waddan uu halkaa maaragtay ka bilaabmi doono. Waftigaasi oo runtii ku qaadan doona booqasho hal maalin ah waxay u kurgelayaan horumarka iyo waxaa investment-ka la geliyey magaalada madaxda Berbera. Waxay runtii aad iyo aad kulama la qaateen waftigu awal xafiiska gobolkaan ku soo dhaweynay. Mar labaadkiina waxaanu shir kale ku galay xafiiska maareeyaha dekedda, markaasuu ku sugnaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga maareeyaha dekedda iyo madaxda saraakiil ka socota qaybaha kala duwan ee booliska gobolka mayor ku-xigeenka. Marka runtii hawshaas waxaan u mahadnaqaynaa wasiir ku-xigeenka iyo wafdiga hogaaminayo oo ku yimid Soomaaliland booqasho muddo maalmaana ku sugnaa. Marka waxay aad ugu faraxsan yihiin inay runtii Berbera yimaadaan, iyagoo xigeen la yeelan doona xukuumadda Soomaaliland, khaasatan cusub xaakimka kulmiye, iyagoo iyaguna ka tirsan xisbigii ANC ee dhaliyay gobonimada South Africa. Marka waxaan leenahay ku soo dhawaada. Ugu dambeyntii wafdigan ayaa waxa ay soo booqdeen xeebta Batalaale ee dalxiiska loo tago iyo weliba dhulka ballaadhan ee furisuunka ah ee ka caagan cashuuraha. Wayasin Jaamac Cali, Telefishinka Caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera. Macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega iidaaba adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo?
هذا معمل بوق وحرمها صمت الأمد ذهب شيء زيادة هالشو سمكارك صمت أو أي كل صوت 1.5 جي بي داتا يكون تنتقيق أكو هذا ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة التلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكلا قولهين وقوشي وإشا بليك تيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة ورركة عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوريقا حفيسكاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121